kormeerkan uu ku tagay xarumaha kala duwan ee ciidanka Baliska Soomaaliland ayaa ujeedadiisu waxay ahayd in dhaydeen iyo inuu xogagal un qodo habsami socodka hawsha kala duwan ee ciidanka Baliska Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa taliska guud ee ciidanka Baliska ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka Baliska Soomaaliland sareeyay gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan waa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaato waa ciidan ciidankii la arkay jireerka jirtaa haday noqoto xagga sirta haday noqoto marka la hawlgelayo waa ciidan aad u toobaran marka saacad wasiir ku soo dhawow aad baan ku soo dhawaynaa maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa ka warramay ujeedada kormeerkiisa oo ku marayo xarumaha ciidanka Baliska Soomaaliland isagoo ciidanka booliska Soomaaliland ku amaanay sida nafurida iyo howlkarnimada ee ay qarankooda ugu adeegaan ciidankan waan ka warhaynaayo waa ciidan qayb aad iyo aad u weyn ka qaata howlaha ciidanka Baliska tababar gaar ah oo aan ciidamada kale la siinin la siiyay dowladnimada arrinteeda oo dhammi waa law and order waa nidaamka ilaalintiisa nidaamka ilaalintiisana waxay noo qaabilsan Baliska Baliska unitedii aadka loo xoojiyeyna waa ka mid tihiin waxay noo baahanay markaa inaynu arrintaa qayb weyn saarno baahanahay hawsheena Baliska inaan kordhino nidaamkana inaynu dadka ku hagno dadka marna nidaamkeennu ku hagaynaa marna dembigeennu ka qabanaynaa marna dembigeennu ku qabanaynaa marna waynu xanaanaynaynaa waxyaalaha Baliska laga yara cawdo waxa ka mid ah waa arday markay wax dhacaan markiiba xabadda la hubinayaa dabadeedna dad galgalanayoon baa la arkayaa marka arrintaa taxaddar baynu ka yeelanaynaayo marka waxaynu u baahannahay inaynu aadna nidaamka u ilaalino waxaana aynu u baahannahay dadkeena inaynu isku si u maamulo maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soomaaliland markii uu dhameystay kormeerkiisaasi waxa uu kulan la qaatay hoggaamada sare ee ciidanka Baliska Soomaaliland isagoo oo kala hadlay dardargelinta hawsha shaqo ee ciidanka Baliska Soomaaliland